daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenimo macalin sida mid iyo fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe sare gumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay masuul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay beegsan doonaan axmed madoobe iyo xidig isla markaasina hanjabaad culus soo diray maadaama xidig iyo axmed madoobe ay heshiiyeen wararka ka imaanaya gobolka gedo ayaa sheegay in ay sii kordhayaan bartilmaameedsiga lagu hayo dadka taageersan maamulka jubbaland ee hoggaamiya axmed maxamed islaam axmed madoobe sidoo kalena lagu raad joogo qaar kasta oo taageersan mas-uuliyiinta dowladda ee jubbaland ku sugan ayaa sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in ay soo qabtaan xubnaha taageersan maamulka jubbaland ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne axmed madoobe soo qabashada xubnaha ayaa bilaabatay kadib markii ay heshiis ay wada gaareen xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka jubbaland axmed islaam axmed madoobe kuwaas oo sheegay in ay dhisayaan jubbaland loo dhan yahay islamarkaasina ay kasoo horjeesteen mas-uuliyiinta ku sugan gobolka gedo sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo ama ay u xaqiijiyeen warbaahinta inteeda badan cismaan nuur xaaji guddoomiyaha gobolka gedo awoodda badan oo waraysi siiyey idaacadda simba ee magaalada muqdisho ayaa sheegay in cid walba oo jubbaland taageersan oo ku sugan gobolka gedo ay soo qabanayaan ay xabsiga dhigayaan sidoo kalena ay sharciga la tiigsan doonaan isagoona xusay in hoggaamiyaasha sare ee jubbaland oo ay ka mid yihiin madaxweyne axmed madoobe iyo xubnaha mucaaradka ee heshiiska galay ay rajo weyn ka qabaan in ay gacanta kusoo dhigaan islamarkaasina xataa madaxweynaha axmed madoobe gacanta kusoo dhigaan hadalka guddoomiye cismaan ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne axmed madoobe kuwaas oo heshiis ay sheegeen in ay ku soo dhisayaan jubbaland oo israacsan ay ku soo gaareen magaalada nairobi ee dalkaasi kenya iyadoona ay ka diideen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee ku sugan gobolka gedo oo sheegay in uusan dhaqan geli doonin heshiiskaasi ay wada gaareen madaxweynaha maamulka jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee maamulka jubbaland islamarkaasina ay doonayaan inay jubbaland ka madax bannaan yihiin ama ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka soomaaliya guddoomiyaha oo sheegay cid walba oo la falgasho axmed madoobe iyo mucaarad islamarkaasina jubbaland taageersan inay soo qaban doonaan ay xabsiga dhigi doonaan sidoo kalena ugu dambeyn ay soo qaban doonaan madaxweyne axmed madoobe iyo mucaaradka oo ka mid yahay xildhibaan xidig dhinaca kale maamulka gobolka banaadir oo shaaciyay degmooyinka laga soo qaado weerarada hoobiyaha ah ee magaalada muqdisho lagu harqiyo gaar ahaan xarunta xalane maamulka gobolka banaadir ayaa shaaca ka qaaday degmooyinka ay rumaysan yihiin in laga soo duuro hoobiyaasha lagu beegsanayo xarumaha xalane iyo garoonka diyaaradaha ee dancadde guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir maxamed cabdilaahi tuulax ayaa sheegay in degmooyinka ay yihiin wadajir dharkiinley iyo kaxda tuulax ayaa sheegay in dhowr jeer dhexdan degmo ee gobolka banaadir laga soo tuuray hoobiyaal lagu weeraraya garoonka diyaaradaha ee idaacadda muqdisho ayna iminka wadaan howlgallo amnigooda lagu xaqiijinayo loogana hortagayo falal amni darro ah oo ay ka fuliyaan urur al-shabaab tuulax ayaa hadalkan sheegay xilli xalay oo howlo kormeer amni ah oo ku tegay degmooyinka saddexda degmo ee wadajir dharkiinley iyo kaxda ee magaalada muqdisho inkasta oo tuulax uu sheegay saddexdan degmo haddana mid ka mid ahay weeraradii hoobiyaasha ugu dambeeyey waxaa laga soo qaaday degmada kaaraan sida ay xog gaar ahi ku heshay warbaahinta qaar todobaadyadii dhowa waxaa kordhay weerarada hoobiyaha ee al-shabaab ay ku beegsanayso xarumaha xalana iyo garoonka adancadde iyadoo mararka qaar ay toddobaad gudihiisa fuliyeen laba mar saddex weerar oo isdaba joog ahi dhinaca kale tuulax ayaa ugu baaqay laamaha ammaanka ee soomaaliya inay dardar geliyaan howlaha sugidda amniga islamarkaasina ka hortagaan cid kasta oo liddi ku ah amniga magaalada muqdisho islamarkaasina gacanta ay kusoo dhigaan dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo maanta lagu wareejiyay laba diyaaradood oo ah helikabter kuwa qumaatiga u kaca islamarkaasina muddo dheer kadib dowladda federaalka soomaaliya ay yeelanayso helikabter wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka adancadde lagu wareejiyay laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah ee loo yaqaano helikabter diyaaradahan ayaa loogu talagalay in ayaxa ku habsaday qaar ka mid ah gobollada soomaaliya ka buufiyaan waxaana diyaaradaasi loo dirayaa deegaanada qaar ka mid ah maamulada dalka si ay ayaxa ugu buufiyaan islamarkaasina ayaxii oo dalagii beerihii iyo cagaarkii geedihii eberka dhigay wasiirka beeraha xukuumadda soomaaliya saciid xuseen ciid oo ka hadlay munaasabadda diyaaradaha kula wareegaysay dowladda ayaa sheegay in loogu talagalay diyaaradaha in ayaxa ka buufiyaan gobol uu ku habsaday islamarkaasina gebi ahaanba ay anfici doonto waxa uu sheegay wasiirka laga soo bilaabo bishii julaay ee sanadkii hore dalka dhibaato badan ku hayay ayax waxa uuna tilmaamay
in Soomaaliya ka mid tahay wadamada ugu daran ee ayaxa uu aafeeyay isla markaasina dalagii oo ka dhigay. Wasiir ciid ayaa sheegay in diyaaradaha buufinta ayaxa ka bilaabi doonaan gobollada ugu daran ee ayaxu dhibaatada ku hayo kuna habsaday sida galmudug Puntland iyo gobollada maamulka Soomaaliland. Ayax badan oo Soomaaliya soo galay sanadkii hore ayaa dhibaato badan ka geystay qaar ka mid ah beeraha Soomaaliya. Ayaxa ayaana baabi'iyey dhul beereed badan iyadoona lagu guul daraystay in lagu buufiyo dhulka uu ku degay. Si kastaba ha ahaatee, ayaxani oo la arkayay gobollada qaarkood oo safmareena ka dhigay isla markaasina maalinba maalinta ka dambeysa sii marayay dhul aad u fara badan, halko marana ka dhigayay meel aan weligiis roob ka da'in isla markaasina hal cagaara aan laga arkaynin. Dhinaca kale, Abiy Axmed iyo Donald Yamamoto oo iska kaashanaya qorshe cusub oo lagu soo celinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, Michael Robin oo ah aqoonyahan Mareykan ah oo inta badan u dooda madax bannaanida ay ku doodda Soomaaliland, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya danjire Donald Yamamoto ku eedeeyay inay wadaan qorshe ay midnimo qasab ahay ugu dhex sameynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Michael Robin ayaa sheegay in qorshaha uu ku sheegay midnimada qasab ahi uu wada danjire Yamamoto oo isagoo kaashanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku tilmaamay hogaamiye aan waayo arag ahayn xilli uu muddooyinkii dambe waday qorshaha uu dib ugu furayo. Wadahadallada labada dhinac ee inkastoo ay weli hakad ku jiraan waa Soomaaliland iyo Soomaaliya, Mr. Rubin ayaa si weyn ugu hor yimid dadaalkii dhowaan uu jeediyey Donald Yamamoto, taas oo ku dalbanayay heshiis midnimo iyo maamulada dalka iyo dowladda federaalka ay si wadajir ahay u wada shaqeeyaan si loo gaaro guul wax ku ool ah islamarkaasina xal u waara oo noqdo. Aqoonyahan Mareykan ahi ayaa ku doodaya inaysan suurtagal ahayn midnimo dambe ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhex marta xilli ay ku doodo inay xurriyadda dib ula soo laabatay muddo ku dhow 30 sano walow ay helin aqoonsi caalami ah. Arrintani waa isku day uu danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto isagoo kaashanaya ra-iisul wasaaraha aan waayo arag ahayn laakiin himilada badan ee Itoobiya oo ku doonaya in xal lagu soo rogo qadiyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya. Yamamoto waa iska jeclaan karaa in uu shaqadiisa ku galaalo guulo diblomaasiyadeed, waanu aamini karaa in uu hogaamiyeyaasha Soomaalida ugu cawaantadooda in ay heshiis midnimo gaadhaan inkastoo ay Washington taladu baahsan tahay dib u dhiska Soomaaliya iyo israaca gobolka waxa ay ahaayeen mawduuca ugu muhiimsan ee shaqadiisa, ayuu yiri Michael Robin. Wuxuuna intaasi sii raaciyay waxaas oo dhan ka soo kow markii ay Soomaalida burburtay 1991-kii, Soomaaliland guul ayaa kor ugu sii kacday, waxa ay soo jiitay ganacsiga, waxa ay dhistay dugsiyo heerkoodu aad u sarreeya, waxa aanay qabsatay doorashooyin dimuqraadi ah oo lagu hubiyey qalabka sawirka isha. Diniyiinta Soomaalidu waxay ay jeclaan lahaayeen in ay gacanta ku dhigaan talada Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliland intooda ugu badani ma xiiseynayaan in nafahooda raaciyad ugu dhigaan dal ah kan ugu musuqmaasuqa badan welina qarka u saaran. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliland intooda ugu badan ma xiiseynayaan in ay naftooda raaciyad un uga dhigaan dal ah kan ugu musuqmaasuqa badan adduunka welina qarka u saaran guuldarro dadka reer Soomaaliland badan ka soo horjeedaan midnimada mar dambe dhex marta Soomaaliya iyo Soomaaliland oo xurriyadooda dib ugala soo noqday sanadkii 1991-kii, ayuu kusoo gabagabeeyey Mr. Robin, islamarkaasina ah qoraal sare wariye caan ah oo islamarkaasina u dooda Soomaaliland. Arrintani ayaana la ogeyn Donald Yamamoto, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay kasoo jawaabi karaan, maadaama inta badan Robin oo sidaan oo kale qoraallo ugu garaaco dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta geeska Afrika.